بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدن قدومي مهدسنيد لما أنتين وحنا نقول سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا جعلها هنا هريك قالوا أجندها قلب كان ما أنت كهالينا وحويان دستورك شابترك أفراد وحنا رواينا كوب بلوبه افتتاحه odayaasha xeer beegtii Soomaalidu markay xaajo noocan oo kala ah ama xeer ay sameynayaan waxay ku furan jireen Ilaahu aqoon la'aan ha nagu cadaabin eexna naga ilaali inta haddaan uga baxo aragtayda waxaan rabaa inaan labaan u kala qaaday dastuurka chapterka maanta noo hor yaala chapterka 24 laba qodob iyo ra'yiga NCC oo waliba aan dhamayn haddaan ku hormaro qodobkaas 46 ee ka hadlaya awoodda shacabka waxaan qabaa sidiisa in loo daayo sida uu dastuurku ku qoran yahay in loo daayaan qaba kaliya lagu siyaadiyo waa qodobka awoodda ka hadlaya in lagu daro kaliya Allah ka sokow awoodda shacabka leh in inta lagu daran qabaa qodobka 46 qodobka 47 guddigu waa tirtireen waxaan qabaa qodobka isaga ah qodob dastuur ah guddina fasax ma haystaan inay tiri karaan NCC na ma tiri karto dastuurkan aanu haysano qodobadiisa waxa lagu tirtiri karaa oo kali ah 2/3 oo labada gol ah iyo madaxweynaha oo digri ku soo saara lama tiri karo talo NCC na laguma tiri karo guddiguna ma tiri karaan waxaan qabaa qodobka isaga markaa waa nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta qodobka ka hadlaya in sidiisa loo daayo guddiga waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa qodob mar dambe inaysan dhicin qodob dastuur ah in la yiraahdo meesha laga saaray ama waa la tiray waxaa jira siiqo kale oo loo soo gudbin karo optionno ama khiyaaraad bay soo jeedin karaan khiyaar 1 khiyaar 2 khiyaar 3 laakiin waa la tiray awooddaas ma leeyahay guddigu loo diray haddii la haydmo haddaan u galo 14 qodob NCC oo waliba ay ka maqan tahay Puntland Somaliland horay ay uga maqnayd dastuur maaha waa ra'yi odayaal ay soo jeediyeen annaga dastuurkeenu waa kaas talaas marka maadaama NCC ay ra'yi soo jeedisay waxaa loo baahan yahay ra'yigaas haddaan anigu wax ka yiraahdo qodobka intaanan qodobka hoos ugu degin 14 qodob wuxuu saameyn ku leeyahay ugu yaraan 10 qodob 10 chapter wuxuu saameyn ku leeyahay chapterka koowaad wuxuu saameynayaa chapterka labaad wuxuu saameynayaa chapterka afraad wuxuu saameynayaa chapterka shanaad
wuxuu saameynayaa chapterka 6aad wuxuu saameynayaa chapterka 7aad 8aad 9aad 10aad 12aad iyo 15aad intaasoo chapter in ra'yi aan loo dhamayn inuu saameeyo macnaheedu waxa weeye waa dastuur cusub baa la qorayaa mudanayaal waxaan qabaa waxaan ka hadlaynaa hadduu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed yahay hadduu yahay wax 18 gobol ee Soomaaliya la rabo in lagu dhaqo waxaan hadduu yahay Somaliland oo mar hore ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay ama go'day iyo Puntland oo aan ra'yigeedii meesha ku jirin waxaan qabaa ra'yi NCC oo aan dhammayn in lagu dul shaqeeyo waxaa ka habboon in aanu si kale u fakarno aan ka gudbo haddaan dul istaago qodobka 51 faqradda koowaad ba qodobka 51 ba oo ka hadlaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen iyo qodobka 56aad oo ka hadlaya tirada xisbiyada siyaasadeed okay qodobka 51aad ayaan xoog saaraya hadii la haymo mudanayaal dastuurkan waxaan u soo qaatay inaan clarification ku sameeyo inagu anoo ka duulay qodobka 51 horta inagu maxaan nahay maxaa lagu heshiiyey carte muddaa la fadhiyey embagaasina muddaa la fadhiyey waxaan ku heshiinay lagu heshiiyey Federal Republic waxaa lagu heshiiyey parliamentarian oo aan qaadanay oo aan hadda ku fadhina ku shaqaynaynaa waxaa lagu soo heshiiyey multi party system oo dastuurkeena chapterka 1 declarationka ku cad carte waxaa lagu heshiiyey power sharing iyo 4.5 ama 5 bilood intaasaa waxay tahay waxa Soomaaliya hadda ku wada joogto oo aan dawlad ku nahay oo aan meeshan ku fadhino haddii laga guurayo waxa ay muuqataa 14 qodob waa geedi hayaan ah weeye waa in loo dhamaadaa dooda ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen horumar iyo wada socod iyo isla jirid iyo isjacayl bay noo horseedaysaa waxaan ka leeyahay war dowladnimo isjacayl iyo iscaashaq ma aha waa check and balance waaye hay-ado is balance gareeya oo is ilaaliya oo garsoor leh oo baarlamaan leh oo executive leh waaye haddaanu rabno waxa weeye team isleh aynu boqortooyo samayno boqortooyada way sahlana haddaanu dowlad dimuqraadi ah oo Federal Republic ah oo parliamentarian ah oo multi party system ah oo power sharing ah oo sidii lagu soo heshiiyey aynu nahayna haddeed unitary system iyo centralized Soomaaliya waa soo martay dood baa jirta leeyahay dowlad muxaaladda ama hybrid Soomaaliya weligeed hybrid ma noqon weligeed parliamentarian baan ahayn
dowladdii rayidka parliamentarian baan ahayn tii carta ilaa ay hadda parliamentarian baan nahay waxaa caddaynayana waxa weeye baarlamaanu madaxweynaha idinkaa doorta haddii uu dembi galana khiyaamo qaran galana idinkaa imbiij garayn kara xukuumadda idinkaa ansixiya oversight idinkaa kulli ku leh waxay la tahay aniga Soomaalidu waxay ku mamaadaa hibe eebba ku siiyey habeen la iskama qaado waxaan ku nuuxnuuxsanayaa awooddu agtiinay taallaa labadan golay taallaa Soomaalidu waxay tiraahdaa wiil mudug jooga ilaahay uma xil qarin Soomaali oo dhan baa maantayna daawanaysa waxaa laga hadlayaana waa masiirkoodii weeye talada meesha taalla oo awooddeeda aad leedihiin sidaan ka yeelo ilaahayna waanu daalacanayaa Soomaali weynna waan ugu qiimaynaysaa waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa shaada suur furow ilaahay ku og kaad u furtayna og kaad ku furto shacabka Soomaaliyeedna og yaynu ugu dhicin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.